xanuunku waxa uu ku xasuusiyaa inaad weli nooshahay. Xigmadani waa mid daba oo fasireysa sida aadanuhu u wajahaan caqabadaha iyo dhibaatada nolosha ee u baahan in lagu sabro laguna cibro qaato. Maxamuud Nuur Cumar muddo ka badan 30 sano ayuu ahaa shaqaale u xoogsada nolosha qoyskiisa, balse xilligan waa kan aad u jeedaan dhex fadhiya qol dhowr mitir ah xanuun ku dhacay awgii. Gurigan ayuu ku nool yahay aabe Maxamuud Nuur Cumar, kaas oo xanuun ula soo darsay ku waayay shaqadiisa waardiinimada muddo 20 sano uu ka shaqeynayay. Waxaan ahay nin xoogsada ah oo muddo 20 sano maga shirkad maga waardi u ahaa jiray. Xanuunkaasoo marka ay soo wajahay anu maadaama magaane xoogsada maga caruur u shaqeysa jiray marka ahaa jiray 20 sano marka aan shaqeysa jiray marka aan waardi u ahaa jiray shirkad. Markaan anoo shaqaynayo magaasada oo shaqaynayo magaa shirkada oo shaqaynayo waardi xanuun igu bilaawday efficient ah. Xanuunkaan oo magaa u dhac magaa 3 sano ka horay markaa lugtaan efficient iga haleelay shaqadii aan ku waayay sana shirkadaas oo shaqaynayo markaa aan xamaal magaa caruurtay wax maala jiray ilaa 20 sano aan u shaqaynayo magaa shirkadaas aan waardi ka ahaa. Hadana shaqadii ku gabi magaalada oo shaqadii aadan ku gabi magaa maashin jiifada meel hadda aanay xanuus inuu shaqeysa karin oo hadda guriga ku dhex jiro aan jiiftaas oo ma taqaanaa iyo dhac magaa xanuunkaas ilaa 3 sanadkii 4 soconaya. Marka maadaama Muqdisho magaalada magaa Muqdisho markaa la waxaa la sheegay in magaa taqaatiir caafimaad oo magaa bilaash aan ka helayo markii meesha la tageen markaan alko magaa Cirbade iyo magaa iyo wax lagu durduray oo markaan qarashar ugu baxay ma taasoo markaa ma taqaanaa xanuunkii xoogiisii saameeyay oo ilaa magaa hadda isii gaarsiiyay oo xanuunkii hadda ma taqaanaa hadda maadaama hadda liir magaa maadaama ni dhaqaalaysta ahayn hadda liir magaa intaasoo qarashaa kugu baxayo Cirbade iyo magaa lafti madoobeysi oo magaa lafti madoobaato hadda ma taqaanaa Cirbade iyo magaa ay fashinkaasi u sii ballaartiba oo magaa aadana qarashare iyo magaa deeraan inta isoo gaartay. Waxa uu sheegay in xanuunkan xilligan haya uu halis ku yahay caafimaadkiisa haddii aan laga daweynna uu saameyn ku yeelanayo noloshiisa iskuna bedeli karo kansar. Waxay ii sheegeen magaa taqaatiirtii ilaa magaa $10,000 xaaladiga caafimaad in ku baxeyso haddii la waayo magaa lugta magawaadka xanuunka haya magaan kansar isu bedeleyso. Markaan walaalayaa muslimiinta magaa waxaan ka codsanayaa markaan dalka ii dibida aadam dalhaati magaa lugtaan laga caawiyo oo sifaan li walaalantii walaalahoo dalqanayso intii muslimiinka lugtaan laga caawiyo xanuunkaasoo ma taqaano muddiha sanadkii 4 inta laga caawiyo. Maadaama na ahay markaan oday markaan oo caruur u xamaalinayay maadaama ma taqaano xanuunka isu jecel miiri meel ku dacay yihiin aniga meel ku dayacanahay taas waxaan rabaa markaa ma taqaana walaalayaa muslimiinta in adiga caawisaan oo magaa meel kasta oo intii walaalahoo dalqanayso muslimiinka dalqanayso lugtaan laga caawiyo taas. Cabdisaaq Cabdalla Faamoos, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.